maalin wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf weynii ah inaan joogo magaalada kaahira si aan madaxweyne cabdulfatax alsiisi uga wada hadalno horumarinta xiriirkeenna labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee soomaaliya iyo masar waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka masar oo si heersare ah inoo soo dhaweeyey aniga iyo wafdigayga run ahaantii soomaaliya waxa ay masar u tahay saaxiib iyo garab walaalnimo oo fac weyn kuna suntan taariikhda taasi oo aan rabno inaynu ku xaqiijinno mustaqbal midaysan oo ku dhisan horumar barwaaqo is-ixtiraam iyo faa'iide guud oo laba dhinacla ah intii aan ku guda jirnay wada hadalladeennii muhiimka ahaa ee maantay waxa aan xusnay oo aynu soo gudbinay aragtideenna xooggan ee dowladda soomaaliya ee ku aadan in e dowladda masar ay e kala shaqayso sidii loo sii horumarin lahaa arrimaha amniga siyaasadda diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro hubantila-aanta siyaasadeed ee ku saabsan jukuraafiyadda iyo jabinta xeerarka iyo qawaaninta caalamiga ah waxaan u mahad celinayaa madaxweyne cabdulfatax al-siisi taageerada degdega ah ee aan labalabaynta lahayn ee ay dowladiisu ku cambaaraysay iskudaygii itoobiya ee xadgudubka sharci-darada ah ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya tani waxa ay daliil cad u tahay sida xooggan ee masar uga go-an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waqhtiyada adag iyo xaqiijinta in la ilaaliyo xeerarka caalamiga ah sidoo kale tani waxa ay qayb ka tahay garab istaagga ballaaran ee ay noo muujiyeen dhammaan saaxiibbadeenna caalamiga ah kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in etoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah

waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyadao oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogolyahay ugu dambayn mudane madaxweyne waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada qaahira waxaana rajaynayaa inaan sii anbaqaadno natiijada ka soo baxda wada hadeeladee ni wanaagsanaa ee maantay ma hadsanid mudane madaxweyne abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada